السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابتي الغاليه اه شرفت لك سو دواد قناه كيغا اميره سكوكينج اصحابي هدا ديكو عصبتين بليز سبسكرايب اي ساره كان بلا الكانه تابت صداودها او غوري اد نقطين هذا هوري الى جوجتين لايك تحكي المامينه ان اصحابتي الغاليه اه اظن واحد جيم ادين مرتا انا اسعاتي ست هدي ها تهي سو دو اذن كوغو تلغلي فيديو غان ان اظو اون een exercise sameeyeen oo na maxay ahay gym aadin alaabta hada cabtidan ku dhahay isbuucish hal isbuuc gudahooda 5 kilo oo cayil ayaa ka dhacaayo een markaa insha Allah isoo dhawaada asxaabteeda qurux badan ka faa'iideysta videogan aad iyo aad ayuu idin anfacaya insha Allah biidillaah soo dhawaada asxaabteedu wixii su'aalo qabtiin please snapchat kaga follow soo dhaha waa kana een igu soo dira walaalheyga qaaliga asharafta leh een facebook kaga na darbtiin amira qti ay ugu qoran soo follow gareya su'aalihiina dhan igu soo dira walaal asharafta leh meeshan waxaan soo dhigay qajaar waayay sidoo kale gees waxaan soo dhigay sanjabiil sorry een intan waxaan soo dhigay qorfo aan soo dhaqay waayay wasaq u ahaa waas ka soo biiraaciyay een sidoo kale intu waxaan soo dhigay een waa xawaash dhuudhuub xawaash way een xawaash af ingiriiska waxaa la dhahaa een cumin een sidoo kale qorfahan waa cinnamon een qajaarkan waa cucumber sidoo kale sanjabiilka waa ginger marka walaalaha iga socodsadeen inaan af ingiriis ku soo qoro een asxaabteedu qurux badan marka waa idin sheegay easy wayay qorooga wa waqtigii luminaysa markaa kaasa asxaabtiidu way idin soo sheegay halaga faa'iideysto asxaabey alaabtan aad iyo aad idin anfacaysa een daraad waan soo galiyay wax calaash lagu jaro soo dhawaada idin leeyahay channelka gudaha soo gala een ka faa'iideysta waxyaalo badan muhiim ah ayaad ka heli doontaan sidoo kale maanta jirka ay ku saabsantahay alaabtan een aloosha waan soo galiyay marka jirka kale iscaatay idin leeyahay alaabtan caba insha Allah waad ku guuleysan doontaan asxaabteeda qajaarka aloosha iyo meel kastuu caateeyaa een biis asaga bisaa lacaba juuskiisa la sameystaa een kaaliska arag waa lacaba masha Allah bi badan uu leeyahay aad iyo aad u caafimaadku u fiican yahay insha Allah laga faa'iideysto sidoo kale salaarka waa lagu sameystaa een marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad een si wanaagsan u daawan doontaan videogan ilaa dhamaadka aadna soo sameyn doontaan insha Allah waadna ku guuleysanaysaan biidnillaahi baari een asxaabtiidu kaasa een qajaarkii saas ayaan soo jarjaray sidoo kale een waxaa waayay sanjabiila inta ku haya sanjabiilka asaga dhan lama isticmaalaayo jab ba isticmaaleena een asxaabey sanjabiilka kaligiis asagana waa la cabaa kaligiis sameysan kartaa inta aad shiidid ma dhah intaad geedka carrot-ku u qaadid aad xuqdid biyo qandac soo qaadatid ayaad ku shubeysaa een sanjabiilka ayaa xuqday kabacdeen hal qaado oo malab ayaa ku darsanaysaa subaxii asaga kaligiis ayaad cabaysaa haddaad rabin alaabtan aan sameynayo een marka halhala idin kugu sheegoyaa horeyna waa u soo geli kanalkayga marka insha Allah soo dhawaada walaalahayga sharafta leh qaaliga qiimaha iyo qadarinta mudan een marka asxaabteyda waa kaasa sanjabiilka waa kana hadda maanta waxaan waa alaab oo si degdeg ku caateynayso oona easy ah yaa shiirka iyo carafta yaa la fiirinin yaa sanjabiil waxaa intaa dhahdeen een maxayday cuminkan ama xawaashkan wuu soo shiirayaa shiirkiis iska dhaafa een caafimaadka wuxuu idin taraay a ka badan cuntadan waan ku darsanaa wax dhibaato in keenay malahan een digsiga waxaan ku shubay koob iyo bar oo biyo caadi ah koobka ujeedeen waaye koob iyo bar u ahaa een xawaajigiyan kusoo shubay sidoo kale qorfihii een by the way asxaabteeda alaabtaanu shiishiidana daahaysato waa isticmaali kartaa yaa saddexdaanu shiidana da guri ku yaalaan waa isticmaali kartaa wax dhibaato malahan waa shaqo fududes ma fahanteen marka insha Allah saas ayaani hadda qajaarka hadaan rabin qolofta kama fiiqaysid een hadaan rabtina waad ka fiiqaysaa oo saanaya dabka ku saareynaa eer asxaabtiida qaaliga ah dabka ayaan saareynaa insha Allah ila socda een biyaha halkoobi baray ahaayeen yaa laga badinin qiyaas waaye een marka asxaabey waxaan rabnaa inuu buro oon een diin noqdo markuu hadhowda aan kasoo dejinayo ee isku baxaana rabaa yacni ay isdhexgalaan si wanaagsan marka insha Allah hadda leen saare waa ujeedin hadday soo buri rabaan waa yara sugayaa ilaa 10 daqiiqo
ayaa u soo laabanaa inuu biyaha gursado lama rabo, waxaa la rabaa inay dhexdhexaad noqoto. Marka insha allah usoo laaban doona. Waa kana asxaabtayda haddana waa soo laabtay, way burwayaan, waa ujeediin xoogaa hayara saarnaad ilaa 15 daqiiqo. Markaas kadib ayaan ka dejineynaa asxaabtayda qaaliga biyaha dhan inuu gursadana lama rabo dhexdhexaad. Okay, marka insha allah isku soo laabaneyna. asxaabti sharafta leh, waa ujeedin say u burayaan biyaha, mana gursiinay, waan sugayaa ilaa xoogaha oo dhiindhiin ka noqdo ay iska dhexgasho oo kalarka ka bedelmo, markaas ayaan ka dejineynaa. Yaa marka insha allah asxaabtayda alaabtan ka faa'iideysta. Gabdhaha iscaateenska jecel soo dhawaada, kuwa oo inay iscayiliyaan rabaan cuntooyin waalan, waa idiin soo gelinayaa. Comment-ka hoos igu soo qora haddaad rabtiin. Marka insha allah walaalahayga sasa loo ogaado. Waan kasoo dejiyay asxaabta quruxda badan, waa ujeedin biyihii say isku bedeleen jaale, isku bedeleen maaho. Marka maasha allah maasha allah, saan ayaa laga rabaa asxaabtayda quruxda badan. Waa kasa kaaliska arag asxaabtayda quruxda badan. Subixii markaad soo kacdi adoo afkaaga qabo alaabtan ayaad cabaysaa koob buuxo, qasab ma ahan, nus miskasi yar baaba cabi kartaa, ma fahanti. Haddaad saan ku cabi karin, waxyaroo malabaad tif ku siineysaa, suu dhadhan kugu yeesho, laakiin sokor ha u soo dhaweynin. Yaa sokorta uma fiicno qofka inuu iscaateerabo. Marka asxaabtayda quruxda badan alaabtan ayaa cabaysaa subixii adoo afkaaga qabo, 30 daqiiqo kadib ayaa cuntooyinkaada bilaabanaysaa. Sidoo kale duhurkii waa samaysanaysaa, waa cabaysaa, waa samaysanaysaa. Kadib waxay aheeday marka intaa qadeynin ka hor ayaad cabaysaa. Sidoo kale casarkii ama habi cashada marka intaa cunin ka hor ayaad cabaysaa. Marka insha allah aad iyo aad ayay ku anficeysaa, wayna ku cateyneysaa. Isbuuc gudihiis 5 kiilo ayaa kaa dhaceysa adoo wax exercise suubinin, laakiin waa inaa ballan iga qaadaan inaa waxyaalaha saliidda iska yareysaan, cuntooyinka saliidda badan iska dhaafaha cabina, alaabtan badsada, sidoo kale cuntooyinka oo ukunta iyo waxyaalaha saliidda lehen saliid lagu karinin, sameysta idin dhihilaa ama chipsigii waxaan oo saliidda miiran iska daaya. Insha allah waad soo xusuusan doontaa alaabtan aad iyo aad idin anfacaysaa. Yaana la fiirinin carafta oo xawaajiga. Cuntooyinka waan ku darsanaa, waa cunaa maaho. Marka insha allah xawaajiga aad iyo aad u fiican yahay qofka inuu iscaateero oo si degdeg rabo inuu iskaga dejiyo hilibka badan, aad u anfacaya. Maasha allah maasha allah, asxaabtayda qaaliga ah wayna ku anfacaysaa. Ka faa'iideysi wacan walaalahayga yaal, ismartiyeynin soo dhawaada. Please waxaa rabtiin inaa idin soo geliyo comment-ka hoos iigu soo qora. Hadda horey iila joogtayna, please like ii saara, sheerka ha ka hilmaamina. Asxaabtayda quruxda badan, aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashadiina idin leeyahay. Alaabtan cuntooyinka oo saliidda, yacni cuntooyinka laisku caateeyo, haddaad rabtiin waa idiin soo gelinayaa. Insha allah mar dhow cuntooyinkeena kusoo laabaneynaa. Asxaabtayda maalmaha waa mashquule karaali noqda, adinkana hayga mashquulina walaalahayga sharafta leh. Please soo dhawaada daawada videoyaasheyda sida hore ila ii jecleedeen, anna waa idin jeclahay. Aad iyo aad aa u mahadsantiin daawashadiina. Asxaabtayda qaaliga ah, waa kana biyahan waxaad sameyneysaa. Haddaad rabin xawaajiga, qajaarka, qorfaha iyo maxaaday sanjabiilka ayaad isticmaali kartaa. Haddaad neceysid waaye jiiraha ama xawaajiga. Marka insha allah waa kasta, waa idin dadaalay, adinkana ila dadaala. Laygtaha ka hilmaamina, soo dhawaada. Karaali noqda asxaabtayda. Kaamiradeyda maanta waxaa ka qaldan, bigbigbig ee dhowsaan ujeedin. Marka insha allah yaal eedeynin, ha laga raali noqdo asxaabtayda quruxda badan. Marka insha allah aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashadiina idin leeyahay. Haddana waxaa idin leeyahay intaa video kale ku kulmayno. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Thanks for watching walaalahayga qaaliga ah.